أي دور كأشياء لجس وكنت بسيت حنا جدار جيس وتوبر وجس عني كدوا صدنا شقلا قاس وكس هم ربحي إنك بدن لو بقولوا شقدون ويمتحنا أدى شقلا هدول دوكا قاد يسمر كان بوحدونا بصص كبنانا ذي وزارة عصوبة دقن كيد الحيس كسمال الآن أي زاك سرسمي لوس وجنان ذي halkani waa holki toobarku uga soconay shaqaalahan oo saaka si wada jir uga soo hadreen wasiirka wasaaradda dhaqanka ee dalxiiska Soomaaliland Khadir Haaji Yusuf gudoomiye hay'adda shaqaalaha dawladda Shirmaake Ahmed Muhammad Geela Dacar iyo qayb ka mid ah mas'uuliyiinta hay'addan oo ay kulamaanayeen maalmintii bixinaysa toobarkan barbilo waxa kulankan daah ka faa'iiday isla markaana halkaas ka jeediyay ahmiyadda toobarkan ilaahay iyo waxyaabaha ay ka faa'iideen shaqaalahan cusub Mustafa Ahmed Mahmoud ku xigeenka agaasimaha maxadka shaqaalaha dawladda ahna macalinkii bixinaysa toobarkan محمود إسماعيل ده قاعد اسمها جودة ما حد كشقالها الدولة ده يجودو ميكو حجين كبت شقالها الدولة ده ودمان تصي مقلق أدو لستاجي أميد ده إنت بدن هاي أدا شقالها الدولة ده سيسو إنت أبركو فلان أي هلان ده شقالها كسو جودة امتحانك إذا مر كان يوسي جودة نيان بصص كي هنتين وحنا دوجو ما هاد علينا يا جودو ميا هاي أدا شقالها أو إنت يوتشوجي أنا بحناي لبا إندكشن ترينين عمرك يور رئيسي ay sanad kan bilaabmeen induction training waxa markii uu reesay induction training sidan oo kale ah tababar inda fura loo qabtay aan shaqaalihii tababar lagu soo qaaday imtixaankiisa la saacanood oo adigu biliyo wax yar ka hor aha waqtigii loo qabtay tababarka markii labaadna shaqaalahan maanta halkan fadhiya waa shaqaalihii inta procedure-kii loo raacay oo dhigayay xeerka shaqaalaynta ahayda shaqaaluhu ay maanta markii imtixaankii lagu soo kala reebay shaqaalihii soo baxay loo qabanayo tababarkii indafurka ama induction training ee loogu talagalay waxaan kalo u hambalyeynaya guuleystayaasha maanta shaqaalaha dawladda kamida waxaan idin leeyahay aqoontiina ilaahay baa idiin fududeeyay aqoontiinaad ku guuleysateen 250 qof baad imtixaan la gashay waad guuleysateen hablaha iyo inamada noqon doona maamulayaasha maxadka shaqaalaha dawladda inaad taa maskaxda gelisaan baan doonayaa insha allah idinku dardaaraynaa oo aad ku dadaashaan halka inaad haysataan way jirtaa wax kasta oo la qabanaya dhibteedu leeyahay dhib baa idinka horeyn doonta dhibtaana u dulqaadataan dhankooda waxaa halka ka hadlay wasiirka wasaaradda dhaqanka ee dalxiiska Soomaaliland iyo gudoomiye hay'adda shaqaalaha dawladda oo dhankooda faraqa ugu guntay shaqaalahan cusub weeray isugu jira dardaaran dhiirigelin iyo sidoo kale durxun la xidhiidha fulinta shaqooyinka loo igmaday ee ka howlgali doonaan maalmaha soo socda wasaarad ahaan shaqaalaha cusub waxaan kula dardaarmayaa ama kula dardaarmayaa in ay noqdaan dad creative oo shaqada abuura iyagu oo barnaamijka iyagu la yimaada oo isku team ah oo aan kala team ahayn oo group is ahayn oo iyagu aasaaskeeda ana aan maxay ahayd wax kasta barnaamijsho oo wanaagsan oo aad la timaadaan aanan oran horta aniga ma iga soo baxday aanan oranay iyo farxad wadaagaya aqoon kororsiga aynu muddadii labadii cishe la soo dhaafay aynu halkan ku kulansanayn waxaynu u kulansanay inaynu barano waajibaadka iyo mas'uuliyadkeena saaran waxaynu isugu nimidnay hankurin iyo hanaan tilmaamid sida aad u noqon karto shaqaale wanaagsan oo qaranka qiimo iyo qurux ku soo kordhiya sida aqoonta iyo shaqada dhawaan bilaabi doonta ay u noqon doonto mid iftiinta oo qof ahaan iyo qaran ahaanba waxna tarta buu kulankani daarnaa ilaahay waxa idinka rajaynayaa aqoonta inaad ka faa'iidaysateen waxa idinka baryayaa inaad noqoto aqoon aad isticmaashaan oo gundihiina u daadagto oo jirkiina iyo ruuxdiina iyo qalinkiina iyo qalbigiina bagasha oo quruxda aqoontii muddooyinkii u dambeeyay laydin siinayay ay qarankeena ka muuqato aqoon taa inaad ka faa'iidaysataan sidaa gudoomiye ku xigeenku idin sheegay waa in degdeg loo dareemaa xulashada wanaagsan ee ku soo baxdeen aqoonta laydin ku daray sidaa laydin tayay ilaahay umadiisuba aydin aaminta gacmaha heerada idinka taaganay waa inay wasaaradda aad ku soo celisan qurux iyo wanaag maayna maxaa la oran doonaa idin abtirinayna markaad soo guuleysataan idin kala garan mayno gobolkay u badnaayeen in ciday ahaayeen idin oran mayno waxa idin damaanad qaadeyna macalimiinta wanaagsan markaan idin dhaarnay intii guuleysataan inay runtii soo baxdo haddii dumarka loola jiray kootay u baahan yihiin iyo gaar u xira iyo gaar u ilaaliya uma baahan reer Soomaaliland hablahoogu waxay u baahan yihiin tartan cadaaladaysan loo diyaariyo iyaga soo jiilay 240 qof oo dhex taagan beeshanta hablood qanikooda ku soo jireen iyagoo cidna u habran dhanka kalena gudoomiye hay'adda shaqaalaha dawladda Shirmaake Ahmed Muhammad Geela Dacar iyo daboolka ka qaaday inay fasax shaqada ka noqon doonaan shaqaalaweynaha dawladda maalmaha ciidda maalinta isniintana dib ugu gadan noqon doonaan shaqooyinkooda ku iclaamina maalinta jimcaha oo ciidda ah inay sidii fasaxii ciiddii ay noqon doonto sabtida iyo axadda ku xigtana ay noqon doonaan laba maalmood oo fasax oon ciidda u fasax ahaan doono isniintuna ay noqon doonto maalinta shaqada qaranka lagu soo noqonayo bariyo khamiis oo ayo mul carafa la taagan yahay carafa dadka intooda badan soomaayaan
بريت واحد نشقين دون إن شاء الله مالين بركيد أما هافدي سيما دائما دتك سومن يدتك خيرك عرفوا تاعنا وقف أيديستان بريت مالين بركيد بين نشقين توبردن أنت بدن سيدا شوكت دا مسؤولين تاي أدى شقالها الدولة دو أصيان شقالوينا كسومر بحا امتحانات كسيدا عدالي قوي قادان شقدون كتير دا بدن أي وحو قيب لحالك قاتا سيدي أيو قران لاين شقوين ككهري من دونا يغونا انت بدن أقون مغليكا كسبدا انت وتوبر كنسعون ايو سيوغو دباقان شقوين ككهري من دونا وانا أرين انت بدن أقوب كوا لغاها شقالها الدولة دا يا شقالها كلاي ريد كي سومالي لان وفيسل محمد آدم فيسل فيفا تيفيق عالمي كي سومالي كيبل مغارد درقيسة.